يا إبي بيها بيه يا محسن ما حسن شيخ محمود وإسماعيل عمر قال له مسمو سبيحي وسرت عسلي ذي وبنان ككاني فهذه يا سين حاج داهر تليا سردون كغرين كالسومالية دا نسى سيدو كرانا لتني أمن كما فرماجو هذا بدا مانتي سيدي كان ودا ودا دا كان لا سين يوتيوب كان انا كوسو بيرا سيد كان ولا سعتان حق يا حقي غدا annagoo ituso itaabsi idinkugu soo gudbin doona wuxuu yidhi fahad yaasiin xaaji daahir ciil walaal ismaaciil cumar geelle mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha jabuuti waxay ku saraysan tahay balaayo waa la iska moosa wuxuuna awood walba geliyaa sidii ay soomaaliya qalalaasa joogtaa ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad cag ka dhigtaa soomaaliya markii uu abii axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee etoobiya ku gaari kartaa badda waxa u cadaatay ismaaciil cumar gelle in daad culus ku soo wajahan yahay wuxuuna dejistay qorshe shirdoon iyo mid diblomaasia uu isaga leexin karo mawjadan ku soo jeedda jabuuti wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa kow wuxuu itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo soomaaliya ayaan idinla qalqaalinaya inaad wadagashaan heshiis wax kala beddelasho ku dhisan oo ah in itoobiya a hesho bad waxna loogu beddelo soomaaliya qorshahaas wuxuu kala hadlay madaxweyne xasan sheikh oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujin haddana ka cabsaday inuu horay ugu sii socdo dabiicadda abiyi oo boobsiis jaceelka iyo dhaqanka xasan oo daahista ku sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhexmara soomaaliya iyo itoobiya geelle isagoo oo dareensan wakhtiga sida seefto kale u socda wuxuu dejistay shax kale oo aad u xel dheer isagoo ka dalbaday madaxweynaha soomaaliya inuu ka aqbalo in jabuuti lagu qabto shir wadahadal soomaaliya iyo maamulka somalilan oo ciwaankeedu yahay xoojinta wadaxaajooyadii horey u socday codsigaas u aqbalay xasan sheekh isagoona ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon dhanka kale ismaaciil cumar gelle wuxuu kula heshiisay itoobiyaanka inuu xasan ku qancinayo inuu fasaxo in somalilan iyo itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo deked qofka u saxiixayana u noqdo muuse biixi ayagoo oo haysta ogolaanshaha filla soomaaliya sidaa caadada ah مروال بإسماعيل إيه إدى مغضي إيه شركة ما إسماعيل يا موسى وايسلا سعودان إدا سيران مغضي شركة كالكا او دا ماذا إسماعيل هور حسن شيخ اجان ديه قرصونا إيه شركة لو وذا هذا الكوبن كدب وحا خدكا تلافان كلا سوق لي أبي أحمد واي جيلا إسا سي, سي او غايين هل كيبان الله أبي إن مدحوين حسن وو غلاد إن موسى بيحو اللي رشيس كبدا لكن شروطا دور أهبو حسن inaan muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhoc kaliya noqdo heshiiska oo buuxana laala sugo dowladda federaalka sidoo kalena inaan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guud mar ah uun lasoo koobo taas oo wajigabax ku noqotay qof kasta oo soomaaliyeed markii uu madaxweyne xasan u soo duulay muqdisho muuse wuxuu toos u aaday adis abaaba si wadaxaajoodka guud uu u galo نصيب دور رشيس كي إسماعيل لحات كاها سيد الله قبل الله من اللي مفلين مدعوين حسن شيخ بلنقات كاسوا كعرو دي وحانا سلدقو أهال لبقو ضب ماموس كي قرون كادس اول اللغوسي يموسى بيحي إيهن هشيس كاي سيد توس أو كلا أبي يموسى تاس وآن وحبي أخري بين حسن شيخ قضب بذكالي وإن لغوسو دري إلا حيا إن سمال اللان لأقون سنة يو وصيد دل مدح بنان لولدغ ما يو سيدا دوضا حسوسة تان madaxweyne xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo uu dhakafaar ku jiray oo marna geelle wacyey marna dejisanayay qaabkii uga farcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareeray ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lagu laaban tahay waxaana ka muuqata sida aan weli loo qaadin tallaabooyin u qalmo waxa dhacay iyadoo safiirkii itoobiya uu isagu iskiisuka baxay dalka oo ay fila soomaaliya ku sii haysay muqdisho geelle saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey itoobiya mashruucii badraadinta uu ka dhiciseeyey muuse bixii ceeb iyo fadeexad buu dhex fareysiyey soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconayabuu ka abuuray tan ugu muhiimsanna waa inuu iska dadbay damicii itoobiya uu jabuuti ka leexiyey mawjadii badraadinta ahayd ee dalkiisa kusoo wajahnayd haddaba waa kuma ninka loo yaqaano ismaaciil cumar geelle fahad yaasiin ayaa sii wata markaasi isagoo oo yidhi dadku waxay u yaqaanaan hiil walaal soomaalida qaarkood balse waxaan u bixiyey waa ciil walaal waa kumay ismaaiil cumar geelle kow dagaalkii kun iyo sagaal boqol todob iyo toddobaatankii mudane geelle wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii mingistu taasna waba ku faanaa labo jabhadihii xurumaha ka dhigtay itoobiya ee la dagaalamaya dowladdii jenaraal maxamed siyaad barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan saddex shirkii carto waa sheeka dheer oo waqhtigeeda la faahfaahin karo wuxuuse ahaa qorsho uu geello ku fashilinayay istaraatiijiyad uu diyaarsaday allaha u naxariistee mudane maxamed xaaji ibraahim cigaalo uu doonayey inuu boorame ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed waxaana cigaal ugu dhex qarsoonayd in shirkaas ay ka dhalato dowlad madeysa soomaaliya uu idal uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa geello oo taas ka hortagayo ayaa dacfarowdhay qorshihii hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyay jabuuti madaxweynii hore ee jabuuti xaaji xasan guuleed abtidoon oo howlgab ahaa tallaabadan uu ka caroday wuxuuna taageersadaa in soomaalida la isku daayo oo shirka inay cigaalmartigeliyey ay jabuuti markaasi ay muujiso garab sida oo kalena markaasi soomaaliya gudaheeda ay shirarkaasi ka dhacaan afar dullaanka maamulkii tigrea a kusoo qaadeen soomaaliyalabadii kuii taa kula siyaasaad iyo mid diblomaasi ayuu geela la garab taagnaa itoobiya xataa madaxdii soomaaliyeed ee jabuuti muciinkii bidday wuxuu ku amray inay dalkiisa degdeg uga baxaan shan markii kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiskii badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan seyray codsigaasi waxay habuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudaha gaar ahaan xadka baled xaabo jabuuti waxay igad ka codsatay in iyad laga wakiisho xaqiiqaraadinta arrimahan soomaaliyana way aqbashay iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan ugu gungaari karto balse geella wuxuu la saftay kenya wuxuuna qiray xaqiiqadii la wada ogaa xusuusahaasi oo idir waxaan u soo faagay inaan hal su-aal weydiiyo madaxweynaha jabuuti oo intaas oo dembi iyo gaboodfal ah haddii ay taarikhda kuugu qoran tahay ma laga yaabaa inaad hal mar soomaaliya si bareer ah ula jeesato

وكنا واقعي بنام بحية بلسا أوسن قادين تلابوين لغوسو علان يو قران نماذا إيه چريتان كمين نماذا سومالي يد سي إن سفير كدل كاسي إتوه بيه دك دك لوغا سارة دل كا يدو سفير كا إتوه بيه أو مالما سي دحفر يو سومالي مركي دمبرا إساقو أيا إسكا تغي أو عيد ما إسان عيرين منا إسان سواب بحين ورغات كاسو عطا دولة دا فدرال كو أولو قولي إن سفير كا إتوه بيه أو دك دك دل كا نوغا بحو حسن شيخ محمود ايا وحا سياسي سياسده ساقر عن كميده ان او مركاسي شعب کا سوماليا دو حبادان ايو او اساق افكي ساقا غيرتين اي توب بيا ودوين کا اللو مرابضاها بالاسا اساق اللقا دول بوداي او اي سومالا لان ليه تاس او لياب كنو غطي عيد کا ستو او سوماليا دو مادام حاسان سين لها اي توب